madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane maxamed cabdulaahi farmaajo ayaa magaalada ankara ee caasimadda waddanka turkiga kula kulmay madaxweynihii hore ee soomaaliya mudane xasan sheekh maxamuud. madaxweyne farmaajo ayaa yidhi waxaan maanta kula kulmay magaalada ankara madaxweynihii hore ee mudane xasan sheekh maxamuud, waxaana iska wareysanay horumarka, fursadaha iyo caqabadaha horyaalla dalkeenna, annagoo isla qaadanay ahmiyadda ay leedahay iskaashiga iyo wada shaqaynta madaxda haatan iyo kuwii hore ee dalka si loo xaqiijiyo mustaqbal barwaaqo u horseeda dalkeenna. mudane xasan sheekh maxamuud oo dalka madaxweyne ka ahaa intii udhexeysay 2012 iyo 2017 ayaa hogaaminayay dowladdii ugu horreysay oo aan ku meelgaar ahayn xilligii burburka kadib, waxaana xilliyadii dambe uu ku noolaa waddanka Turkiga.